Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti waana wanaagsan daawadayaal idilahaan timba meel walba naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeena madasha musharaxa barnaamijkeena madasha musharaxa waxa idin la socodsiya anigu ahmed daahir nuux nasabka waxaad ka daawataan telefishinka badda cas 24 tv toona barnaamij todobaadla hadaba todobaadkan barnaamijkeena madasha musharaxa waxa ku martiya mustafa abdi ali mustafa keen marka hore waxa kugu soo dhawaynaya barnaamijka iyo telefishinka badda cas 24 tv taariikhdaada oo kooban ayaan doonayaa inaan la wadaagto. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Badda Cas 24 oo igu soo booqday Hotel Maamus. Kabacdi magacaygu oo kooban ama background-keedu oo kooban magacaygu waa Mustafa Cabdi Cali, Mustafa Cabdi Keen. Waxaan ku dhashay gobolka Maroodi Jeex, waxaan ku barbaaray gobolka Maroodi Jeex. Waxbarashadaydii hoose dhexe ilaa jaamacadna waxaan ku soo qaatay gobolka Maroodi Jeex. Sidaa daraaddeed waxaan u taaganahay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaan u taaganahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka sharaxanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maxaa kugu kalifay inaad isu sharaxdo golaha deegaanka talabaad hankaagu tolo ma gaarsiisan yahay maayir? Su'aal wanaagsan. Waxa igu kalifay horta qof kasta hadaf buu leeyahay inuu bulshada ka dhex muuqdana waa wuxuu jecel yahay oo qofku inuu dee hore usii socdaa waayo stage haddaad taagan tahay waxaa muhiima inaanad stagekaa taagnaanin ee inaad hore uga sii socoto. Marka anigaba way igu dhalay ka horba way igu jirtay inaan noqdo mar uun musharax golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Weliba dee maaha degmooyinka specialist caasimadda Hargeysa inaan ka noqdo muxuu ahayay musharax. Marka waxyaabaha igu dhaliyay waxa weeyaan maadaama oon aqoonteedii leeyahay, maadaama oon ahay waaye aragan ahay, maadaama oon muddo badan aan wax soo dhiganayay una soo baranayay muxuu ahayay waddankayga, waxyaabahan aan bartayna ay la xidhiidhaan muxuu ahayay local government-iga la xidhiidhaan ayaa igu dhaliyay inaan noqdo musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marna ma booqatay dowladaha hoose, ma aragtay siday u shaqeeyaan, ma isleedahay dhaqaalaha dowladda hoose ka soo baxa uu kafiin karaya caasimada oo dhan? Haa, dabcan. Waayo aniga kule waxaan ahay qof ku dhashay magaaladii, ku barbaaray intaa ku leekaaday, waxbarashadiisii hoose dhexe ilaa jaamacadna ku soo qaatay, ka dowladda hoose ahaan waan booqday, waanan tegay, waanan eegay. Dowladda hoose si fiican way u shaqeysaa, laakiin waxna way qabatay waxna may qaban, oo waxyaabo way qabatay oo wadooyinkii qaar way dhistay, meelo aan wadooyin ahayn bay wadooyin ka saartay, waxyaabo badan oo u harsana way jiraan oo ayna ku kafeynayn waqtiga yare u hadhay. Marka xitaa dakhliga soo gala dowladda hoose waa dakhli aad u fara badan, waa budget aad u fara badan, waa budget kafeynaya ama kor u qaadaya muxuu ahaayay bilicda dalka kor u qaadaya. Marka qarashka soo gala ama dakhliga soo gala dowladda hoose waa dakhli aad iyo aad u wanaagsan. Waynu ogsoonahay dad badan inay dhaliilaan dowladda hoose oo ay waxyaabo badan ku dhaliilaan, macnihii dadkaa dhaliilaya waxyaabo badan unbay ogyihiin. Hadday qarashkan kasoo baxaya dowladda oo kale way ka warhayaan, oo because of haddii si directiya loo geliyo muxuu ahaaye caasimadaas waxay noqonaysaa caasimad qurux badan, waxay noqonaysaa caasimad la tartanta caasimadaha dhigeed, ay noqonaysaa waxyaabaha ina qaba. Waxaa ka mid ah wadooyinka qaar iyada laftigoodu waxaa ka muuqda dayactir la'aan baa ka muuqda, jajab baa ka muuqda, without pressure ma lihiin, tayale ma lihiin. Xaafadaha qaar haddaad aragto, xaafadda Sheekh Nuur la yidhaahdo oo kale haddaad aragto, wadooyinkoodu waxa weeyaan wadooyin saxa ma laha, brishya tayaysan ma laha. Marka tusaalaha ugu weynayna soo qaadan karnay qof kastaa arki karaa waxa weeyaan qofka waxaa laga qaadaa cashuur ay dowladda hoose ka qaadaa, beeraley cashuur bay ka qaadaa. Haddana marka xaq waxay u leeyihiin dadku in xashiishka waa waxyaabahan xashiishka oo kale waa shaqadii dowladda hoose, inay dowladda hoose qabato weeyaan.
لكن سه وحا قاتي شركة برايفت أو كمتاي شركة تبصن لي رهضو مركا قفكي موادين كاد دولة دوسو حيكا قادة عشور إساقو حقو لين عش... لقا قادة حشيشكي أي شركة دي تبصن اي برايفت كاهيدنا أي كاقادة محو أي عشور سيدا دراد دي نوحا لوغا قادة حشيشكا مركا دولة دوسو ولي باحن عوران كرا وحيابها ولي اوديمن ايا بدن واي ان واحد شيكتيني وحياب بدن كخلدين وحياب بدن اي قبتين الادوغ مصطفى هان ما دام تهي حلبان وشرحان قولها ديغانكا شقدادينا اي تهي ان مخا خلدن امك وخ خلدن مخا وارغتا اودوغ سخيل هيد اورن لهد وحايه وخا مانتا هدي ان انغو حلبان نوقدو وان سخيلا ان هرت ددكو وخا كوما ما هان نينس فاشي وريس نوكتي لكن سي انيغا فكره هانت ايدا in kulli markaan meesha soo galo imika waxba ay cad oo research badan waan ku sameeyay ee website-dooda waan baaray waxyaabo badan baan ka akhristay ee laakiin si waxyaabahan qaban karo waxaan qaban lahaa oo kale waxa kamid ah iska cad ee aan ku sheegay shirkadaha xashiishka ay la wareegeen muxuu ahaayay dadkan private-ka ah ee gaarka ah in aynu ku soo celinno muxuu ahaayay dawladdii hoose in iyadina aynu ku soo celinno waxa kala kamid ah waxyaabahan dayactir la'aanta ka jirta ee muxuu ahaayay wadooyinka inaynu kor u qaadno ee bridge-yada ba horta already way isku wada garanayna baahiyaha bulshadu aad buu farabadan yihiin ee waliba ku taxalluqan muxuu ahaayay dawladda hoose marka baahiyaha ee loo qabanayo bulshada ama adeegyada loo fidinayo bulshadu aad ayuu farabadan yihiin ee waliba markaas qaabilsan inay qabtaan muxuu ahaayay dawladda hoose marka insha Allah hadii Ilaahay ugu guuleeyo waxyaabo badan oo aanan waan qabanaya oo ay ka mid tahay in adeegyada bulshada ee basic needs-ka loo fududeeyo marka waxyaabo badan oo aan qabanaya way jirtaa haday noqoto in garoomo haday noqoto ciyaaladii loo dhiso haday noqoto dams caruurti loo sameeyo haday noqoto wadooyinkii oo si fiican loo dhiso haday noqoto bridge-yadii oo la sameeyo hadii ay noqono inaynu een gaarsiino muxuu ahaay deegaanada jaarkeena ah ee aan waxyaabo badan gaarinna inaynu dawladda hoos ahaan wixii aynu kari karno aynu gaarsiino marka dawladda hoos waxyaabo ay qabato lama soo koobi karo basic needs oo kala baan la soo koobi karin marka aniga shakhsi ahaan waxyaabo badan baan qaban lahaa even hadii Ilaahay ugu guuleeyo hawsha aan imi ka socdo marka insha Allah waxaan nin Ilaahay ka rajaynayaa guul baan ka rajaynayaa way een aad iyo aad baa mahadsantay sharaxin badan baa jira adiga kula tartamay ee musharaxiinta tartamaya mid walba wuxuu sheegayaa wax qabad gaar ah ee adigu ka Mustafa ahaan waxaad kaga duwantay musharaxiinta kale kula tartamay horta dhamaan musharaxiintu kulli day competition baa lagu jiraa iyo tartan baa sinog soonaay musharaxiin hore jiray qaar way fail garoobeen qaarna way ku guuleysteen oo kuwa ay magaxlibanada golaha deegaanka caasimada Hargeysa kuwan kale ay soo sharaxayna dabarna fail rubin noqonayaan barna waxay noqonayaan dad winners oo ku guuleystay golaha deegaanka caasimada Hargeysa marka anuu waxaan kaga duwanahay anuu waxaan kaga duwanahay baan jecelahay inaan wax badan kaga duwanaanin ba jirta laakiin aragti ahaan waa lagu kala duwanaan karaa aqoon ahaan waa lagu kala duwanaan karaa in qofna waa inuu vision iyo mission ba yeeshaa waa inuu lahaadaa aqoonteedu waa inuu lahaadaa waa inuu research badan meesha ku sameeyaa dawladda hoose waa inuu dawladda hoose wax ka yaqaanaa